daawad yar kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii anagu cusub baa subscribe saar oo gambeel furo. Wararkii ugu dambeeyey kulan la filayo in maalinta arbacadaha ay wada kulmaan nabad iyo nolol iyo xisbiga himila qaran oo hogaaminayo Sheikh Shariif Sheikh Axmed, isla markaasna dhan kale u hogaaminayo madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in kulanka arbacada uu dhici doono kulan xalay ay ku wada yeesheen magaalada Muqdisho. Xubno ka kala socday labadii xisbi ayaa xalay waxaa lagu lafuguray sidii laysku heli lahaa. Dhinaca kale, haweeney Talyaaniga ah oo Al-Shabaab horey kasoo afduumtay dalka Kenya ayaa la leeyahay way haystaan weli oo waxay keeneen koonfur galbeed, isla markaasina si weyn ula soo ay u doodoonayaan dalka Talyaaniga. Madaxweynihii hore madaxweynaha Masar Al-Sisi oo sheegay oo shaaciyo kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta wixii kasoo baxay, guddoomiyihii hore u diiday inuu isdhiibo ayaa iminka la leeyahay waa uu isdhiibay kadib markii xilka qaadistiisii uu diiday. Haddaba aan ku horeyno qodobkeena ugu horeyno, xubno ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran oo xali kulmay ama ku kulmay magaalada Muqdisho, isla markaasina xal u raadinaya sidii fowdda isku dari lahaayeen labada xisbi, waa nabad iyo nolol filla Soomaaliya iyo xisbiyada madasha qaran Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud. Kulan u dhexeeya xubnaha ka kala socday madasha xisbiyada qaran iyo dowladda Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay xubnaha ku dhowdhow kulankaasi u sheegeen warbaahinta, isla markaana qaarkood ba ay soo tabiyeen. Kulankan ayaa gogol xaar u ahaa kulan la filayo inay maalinta arbacada ah oo ku beegan birrito magaalada Muqdisho ku yeeshanayaan madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud, isla markaasina lagu lafuguro khilaafaadkii halkaas soo kala dhexgalay, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya digniin culus ay u direen xisbiga madasha qaran, isla markaasina ku dhaarteen inay ka saari doonaan filla Soomaaliya. Sidaan xogta ku helayna, waxaa kulankaasi ka qaybgalaya xubno matalaya madasha oo hogaaminaya Xildhibaan Axmed Macalin Faqi oo ah hogaamiyaha guud iyo hogaamiyaha guud ee madasha xisbiyada qaran iyo agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah furaha filla Soomaaliya, isla markaasina gadaal ka riixayay in halkaasi wada hadal lala galo dowladda ay wada galaan mucaaradka, isla markaasina heshiis qoto dheer ay wada galaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hore u bilaabay wada hadal labadii dhinac kadib markii uu dhammaadkii toddobaadkii tagay Muqdisho kula kulmay Shariif Sheikh Axmed hoygiisa oo hogaaminaya madasha xisbiyada qaran, isla markaasina kula hadlay inaa xaaladda uu dejiyay, isla markaasina uu u keeno madaxweyne Farmaajo si ay isku hor fadhiistaan face to face kadibna ay wada hadlaan xaaladdana halkaas lagu dejiyo. Hase Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa kulankii ka aqbalay, hase yeeshee kulankii labaad xalay ayuu ahaa, waxaana wada kulmay xoghayaha xisbiga madasha qaran ninka lagu magacaabo Xildhibaan Axmed Macalin Faqi iyo ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin, isla markaasina gogol xaar u ah kulanka arbacada jilbaha laysla gali doono. Kulankan ayaa looga hadli doonaa xiisadda dhowaanaha ka dhex taagnayd dowladda iyo Shariifka Sheikh Axmed, taasi oo xoogaysatay toddobaadkii tagay markii madaxweynihii hore ee lagu xanibay garoonka Muqdisho isagoo kusii wajahnaa magaalada Baradweyne ee caasimada gobolka Hiiraan oo halkaasi fatahaad xooggan ay ummadda Soomaaliyeed ku haysay, isla markaasina ay wadeen lacag 200,000 oo doolarka Mareykanka, hase yeeshee wey loogu xanibo maysan ahayn. Waxaa ugu weyn ee kulankaasi xalay looga hadlay ayaa ah dejinta ajandaha kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheikh Axmed, arrimaha doorashooyinka, ilaalinta sharciga iyo khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada dalka, isla markaasina sii xoogaystay. Labada dhinac ayaa u muuqda kuwa isku dayay inay abuuraan jawi xasiloon oo sababi karta isu soo dhowaansho, isfaham laga gaaro dhinaca doorashooyinka iyo dejinta xiisadaha siyaasadeed ee ka dhashay xayiraadii toddobaadyadii hore ee la saaray madaxda xisbiyada qaran, hase yeeshee arrintaasi weli la xanaaqsiyihiin. Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee cariga Kenya, waxaana la filayaa inuu Muqdisho kasoo laabto berrito isagoo arbacadana la kulmayo madaxweyne Farmaajo. Isla berrita ayaa laga yaabaa inay wada kulmaan maadaama maanta ay tahay talaado, beritana ay tahay arbaco, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisa ayaa qabsaday in maalin arbaco ay wada kulmaan, hase yeeshee dowladda arbaco ayaa inta badan dadka Soomaalida u yaqaanaan, hase yeeshee berrito waa arbaco Xasan Sheikh Maxamuud iyo Shariif Sheikh Axmed oo garab ah waxay la kulmayaan Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, isla markaasina jilbaha dhulka la isku dhiganaya. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo haweeney kasoo afduubatay Kenya u haysatay ku haysata koonfur galbeed, isla markaasina kusoo wareejisa halkaas
warbaahinta gudaha ee dalka Talyaaniga ayaa shaacisay xog la xiriirta Silvia Romano oo u dhalatay dalkaasi, taas oo sanadkii hore kooxda Al-Shabaab ay kasoo afduubatay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, isla markaasina gudaha dalka Soomaali lasoo gashay. Silvia oo 24 jir ah, isla markaana ka shaqaynaysay arrimaha bini'aadinimada, ayaa warbaahinta warisay in loo soo wareejiyay dhinacyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamulka koonfur galbeed, halkaasi oo ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab ee argagixisada, isla markaasina ay damacsan yihiin inay halkaasi madax furasho malaayiin dollar ah ay ku qaataan kadibna ay hub iyo adduunyo kale uga daanay ku dagaalamaan. Sidoo kale waxaa warbaahinta maxalliga ah ee sheegtay in haweeneydan oo muddo gacanta ugu jirta Al-Shabaab sabab amni loogu soo wareejiyey gobolka Jubbada Hoose, isla markaasina ay doonayaan in halkaasi ay ku hayaan maadaama ay ka cabsanayaan Al-Shabaab in halkaasi laga furto. Dowladda Talyaaniga oo mar kale ka hadashay afduubka haweeneydani ayaa tilmaamtay inay ku dadaali doonto sidii ay usoo furan lahayd, waxaana ay dalbatay in dowladda saaxiibada la ah ee xoogaggan kasoo horjeeda sida Geeska Afrika inay taageero ku siiyaan tallaabadaasi si ay usoo furan lahaayeen gabadhaasi. Sidoo kale waxa ay dowladda Talyaaniga sheegtay ama ay beenisay inay bixin doonto lacag madax furasho ah oo la siinayo Al-Shabaab, balse waxa ay sheegtay inay qaadi doonto howlgal militari si ay usoo furato, taasi oo u samayn doonta howlgal militari oo cir iyo dhul ah, isla markaasina ay gabadhaasi kusoo furanayaan. Talyaaniga ayaa ka mid ah dalka ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab ee argagixisada, waxaana ciidamada kooban ay ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, inkastoo aysan ciidamadaasi ka howlgelin deegaanada koonfur galbeed oo la sheegay in lagu hayo haweeneydani, maadaama ay iminka ay leeyihiin dowladda Talyaaniga oo aan soo furanayna. Dowladda Talyaaniga ayaana ahayn dad ka howlgala meelaha badan, inta badan keliya ay Muqdisho joogaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Masar Cabdifatax Al-Sisi oo war ka soo saaray heshiiskii farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku yeesheen dalka Kenya. Madaxweynaha Masar Mudane Cabdifatax Al-Sisi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii ay dhowaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay ku gaareen gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi, isla markaasina ay ku lafaqureen labada shacab wixii u dhan ah. Al-Sisi oo war qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska diblomaasiyadeed ay ka wada gaareen madaxweynayaasha Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ee halkaasi Nairobi ku kulmeen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu muhiim u yahay heshiiskaasi, isla markaasina uu gobolka horseedayo xasilooni, iskaashi iyo horumar wacan oo ay labada dal wada gaaraan. Waxaa muujinayaa in aan aad ugu faraxsanahay heshiiska iyo madaxweynayaasha Soomaaliya waa Soomaaliya Kenya ee wada saxiixday, kaas oo la isugu soo dhaweynayo xiriirkii iyo iskaashigii ka dhexeeya labada dowladood, ayuu yiri madaxweyne Cabdifatax Al-Sisi. Wadumayntii madaxweyne Al-Sisi ayaa carabka ku dhuftay inuu dowladdiisu ay garab taagnaan doonto sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo daris ah, isla markaasina muddo wada qaraaban jiray. Madaxweyne Masar oo hadda guddoomiye u ah ururka Midowga Afrika ayaa dadaal ku bixiyey xiisadda Soomaaliya iyo Kenya, isagoo dhowaan labada madaxweyne kulan kula qaatay magaalada New York kadib markii shirkii golaha guud ee qaramada midoobay, hase yeeshee labadooda oo gacanaha ka wada qabtay isla markaasina sawir wada galay aadna ugu weynaa inay isku soo dhawaadaan. Xiriirka labada dal ayaa sii xumaanayay tan iyo markii uu saac baxay khilaafkii dhinaca badda ee haatan dacwadiisu ay taalo maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Hase yeeshee sanad soo socda ayaa la gaari doonaa ma sii ahaan doontaa dowladda Kenya inay sii qusasho tan iyo inta dacwadda laga gaarayo, mase way isbedeli doontaa mar haddii dacwadda badda ee Soomaaliya loo xukmiyo? Hase yeeshee maxay noqon doontaa? Dhinaca kale, Ibrahim Shigshigo oo COS dhiibay kadib awood xad-dhaaf ah oo loo sheegtay iyo ciidamada Itoobiyaanka lagu adeegsaday, guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoore gobolka Baaya ayaa isdhiibay kadib weerar xooggan oo ay shalay ku qaadeen ciidamada maamulka koonfur galbeed oo garab ka helaya ciidamada Itoobiyaan ah oo aad u hubaysan, isla markaasina dhegta dhiigga u diray ilaaladiisii. Ibrahim Maxamed Nuur Shigshigo ayaa ka biyo diiday xilka qaadis dhowaan lagu sheegay ama lagu sameeyey. Waxa uu sidoo kale diiday inuu wareejiyo xilka guddoomiyaha degmada oo loo magacaabay mas-uul cusub, isla markaasina loogu talagalay inuu xilkiisa la wareego. Ciidamada daacad u ahaa guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa shalay dagaal looga saaray degmada Diinsoor, waxaana xalay xilli dambe guddoomiyaha xilka laga qaaday iyo ciidamo la socday isku soo dhiibeen maamulka koonfur galbeed, isla markaasina uu yiri waa bees, waa gacanta ayaan taagay, waa lagu xogbatay.
waliga xog bediyey wasiirka tirsan maamulka koonfur galbeed iyo wax garadka degmada Diinsoor ayaa dadaalo u galay sidii loo soo xalin lahaa xiisada ka taagnayd degmada Diinsoor waxana ay ka shaqeynayaan sidii shigshiga uu si nabadoon magaalada ugu soo laaban lahaa hase yeeshee maadaama uu marka hore uu diiday iminkana xog looga qaaday ayaa la rabaa sidii ugu soo laaban lahaa magaalada degmada Diinsoor waxaa ka socda kulamo lagu xalinayo xiisadda ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyihii degmada Diinsoor iyo dagaalkii khasaaraha geystay ee shalay ka dhacay degmadaasi hase yeeshee iminka waa laga guuleystay gudoomiyihii diiday halkaan naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saaro kambeelka